بسم الله الرحمن الرحيم كل انتي اكسندا وضيال وايان لك جدي افرح وذي ناس عود سينا يا وراركي وجودا بيا رماها كاتي في كدا ودون تاني نوحا كامدا كام مارمي تركي او مركي وجوه الرئيسي دروندي دي ساكوحي راي بيكايا كندا او فرسات اسكالو ميسي وحنسو سوء يا امريكا اي مسلمين تو كدح مغدين بايدا او مالين يا حيرات اي كينيا او كم وجيسى اسم رواج سوماليا يوبدي أي أدير تي أرين وركو ذا لجند دن أيضا أو شيء إن أي قاب سدن مجال ذا لبعد إيه قبل كائن شينها أو بلودي قرش أي مريك كذا أو قوة جان سوماليا أبي أحمد أو مجابي تليال أيضا يمدح وينه أم حارض أو يسعزلي سجل كأرين أي حساس أبي أحمد يا يورشد عانود أو الباب ذا الله markii la arkay shaqaale caanihii ku qubaysanaya qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka t v ku daawad doontaan taariikhdu waxa ay ku beegan tahay sagaalka nofember iminkana u diyaargarooba qodobbada warkaas oofisan haddii aad nagu cusub tahay daawade sabscribesir waddanka t v oo furogambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada le aynu halkaan idiin soo gelinno haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqda aan ku bilaabo marka hore turkiga ayaa markii ugu horraysay daroonadiisa is wada ku xirtay kaamirooyinka loo yaqaano kats oo isagu samaysay kadib markii ay canada hakadgelisay in ay agabkaasi ka iibiso kaamirooyinkan ayaa durbo lagu xidhay daroonada t b t oo ay samayso shirkadda turkiga ah ee baker waxaana kaamirooyinka sameeyey shirkadda kale ee turkiga ah ee aselson sida ay beker soo twid garasay ayaa si lagu guulaystay u toogtay bar tilmaameed loo asteeyey isagoo adeegsanaya kaamirooyinkan iyo gantaalaha m m oo ay farsamaysay isla shirkadda kale ee turkiga ah ee roketson bishii oktober ayay ahayd markii ay kanada Marki ku dhawaaqday in ay hakisay ruksad turkiga ku siin jirtay agabkan oo qayb ka ahaa daroonada turkiga ah iyadoo taa ugu hiilinaysa armeniya oo guuldarooyinkala kulmaysa azerbeidjan oo ay ka haystaan gobolka engorna karabakh waxayna adeegsadaan daroonada turkiga ah isla markiiba turkiga ayaa ku dhawaaqay inuu isagu samaysan doono bikaacyada isha dheer oo muhiim u ah shiishka iyo weliba sahanka daroonada hagaag waa tahay dhinaca kale tana madaxweynaha dooran ee maraykanka ee joe baiden ayaa sidii uu horayba u ballan qaaday waxa uu damacsan yahay in uu daaqadda ka xooro xayiraaddii safar ee uu donald trump saaray saddex iyo toban dal oo muslimiin iyo afrikaan u badan isagoo sida yeelay isla markii uu fahiistay aqalkacad labada kun iyo toddoba iyo tobankii si fudud meesha looga saari karaa maadaama aanay ku imaanin ansixin sharci ah balse ay ahayeen amar fulineed oo toos uga soo baxay madaxweynaha balse haddii ay dacwo ka gudbiyaan xogagga muxaafidkahii waxa ay taasi gaab isku keeni kartaa geeddi socodka kaadista xayiraadan ka madaxweyneahaan waxaan idinkala shaqayn doonaa inaan jaro sunta nacaybka ah ee bulshada la dhex dhigay maamulkaygu waxa uu soo celin doonaa ameerikadii ay muslimiintu heer kasta ka shaqaysan jireen ayuu yidhi bian waxaan dhammayn doonaa xayiraada aan dastuuriga ahayn ee utraam muslimiinta saaray waxaa dalalkaasi ka mid ah kuwa muslimka ah sida iiraan iraaq libiya soomaaliya suudaan siriya iyo yeman waa tahay bal iminkana waxaa muqdisho gaaray wafdi kenyaan ah oo halkaasi u tegay inay dowladda furaalka soomaaliya la yeeshaan kulamo ay ku doonayaan in lagu caadiyeeyo xidriirka labada dal islamarkaana lagu raadiya fursado ganacsi iyo maalgashi ah oo dhex mara labada dalwadigan xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda dibadeedka dalkaasi danjira majaria kamau oo qiray in soomaaliya ay haatan soo jiidanayso maalgelin caalami ah waxaa jira fursado waaweyn iyo iskaashi goboleed dhex mari kara kenya iyo soomaaliya maadaama ay soomaaliya samaynayso horumar dhanka ganacsiga dhaqaalaha iyo horumarka bulshada ah waa in aysan caqabad nagu noqon arrimo taariikheed ayuu yidhi ambasador kamau kenya ayaa tilaabadan qaaday kadib markii ay cadaadis kala kulantay ganacsatadeeda iyadu uu madaxweyne uhura kenyaata u gu'aansaday inuu halkaasi u diro wafdigan si loo ilaaliyo danta dadkiisa balse ma cadda in ay kenya aqbali doonto shuruudaha soomaaliya wafdiga kenya ayaa markii jaadka laga yimaado sidoo kale doonayaa in laga iibsado waxyaaba ay ka mid yihiin bariis digiirta iyo qalabka dhismaha sida shamiitada balse ma sheegin waxa ay iyagu iibsan doonaan kenya oo ah dalka isagu bilaabay mugdiga ku jira xiriirka labada dal kadib markii ay sheegatay dhulbadeedka soomaaliya ayaa sidoo kale faragelin joogto ah ku haysaa siyaasadda gudaha soomaaliya gaar ahaan naajubada hoose iyo gado waa tahay dhinaca kaletana madaxweynaha azaariga ah ee elham yaalif ayaa sheegay in ciidanka dalkiisu ay xoreeyeen magaalada shuusha oo ah magaalada labaad ee ugu ballaaran gobolka ingorna karabaq walow ay taadda fireen nidaamka armeniyaagaaaa oay siddeed iyo labaatan sana armeniya haysatay ayaa labada dhamba u leh muhiimad dhaqan iyo weliba mid istraatiijiyadeed iyadoo ay shuushi ugu yeeraan reer armeniyan waxayna shan iyo toban kilomitir amaba sagaal mayl oo qura koonfurta ka xigta magaalada stenfarg oo ah midda ugu weyn gobolka la haysto waata waxa aynu soo gaarnay kaybihii dhexe ee wararka kala gadisaneed kala socoteen waddanka t v bal iminkana dalalka etoobiya iyo jabuuti ayaa waxaa la filayaa in ay soo gaaraan saraakiil kandaraslayaal amni oo madax bannaan kuwaasoo dhanka amniga ka caawinaya labadaasi dal si ay u xoojiyaan dagaalka lagula jiro kooxda mayalka adag ee argagixisadah e-shabaab arintan ayaa ka dambaysay markii shiinaha ay xoogga saartay dalalkan iyadoo shiinuhu ay saldhig milatary ka hirgelisay dalka jabuuti waxa si loo dhaawaco amaba khasaare loo gaarsiiyo saldhigaasi ka faa'iidaysan kara xulafada maraykanka sida sacuudiga danihiisana u burburin wuxuu bilaabay -a -a in uu kandaras layaal amni geeyo jabuuti iyo etobia sida uu daabacay forein policy waxa ay tallaabadan u qaadae shiinuhu dhabarjab ay ku tahay danaha maraykanka sina xoojin doonta loolhanka maraykanka iyo china africa forein policy ayaa daabacday in argigixisada laga walacsan yahay in ay burburiso ganacsiga badda cas taasina ay sabab -so u tahay qorshahan cusub -so eejina

itobiya ayaa sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada etoobiya u magacaabay birhanu juuli halka general ababo tedese uo isna u magacaabay ku-xigeenka taliyaha ciidamada waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha etoobiya magacaabay taliyaha cusub ee ciidammada boliiska etoobiya oo loo magacaabay damilesh madauna abi axmed ayaa sidoo kale isbedel ku sameeyey taliisyo kale oo ciidammada ka tirsan magacaabista taliyahan cusub iyo weliba isbedelka lagu sameeyey ciidammada kala duwan ee etoobiya ayaa imaanaya xillii ay ciidamada etoobiya dagaal xooggan ay kula jiraan xogagga taabacsan ismaamulka tigrey oo ka soo horjeesay dowladda federaalk dhinaca kaleetana dagaalka ka dhex qarxay dowladda federaalk etoobiya iyo maamulka tigreyga ayaa sii xoogaysanaya iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay duqeymo culculus ka dhacayeen waqooyiga etoobiya xiisadda labada dhinac oo muddo soo jiitamaysay ayaa dhowaan dagaal isku baddashay kadib markii uu ra-yisul wasaaraha etoobiya abiy axmed uu dusha u saaray maamulka tigreyga mas-uuliyadda weerar uu sheegay in uu ka dhacay xeere ay ku jireen ciidamada federaalka kooxda t b l f waxay weerareen hero milatary oo ku taala gobolka waxa ayna isku dayeen in ay bilileeqaysaan hanti milatari ayuu abiy ku yidhi quraallo uu xilligaasi soo dhigay bartiisa facebook dagaalka tigreyga iyo dowladda federaalka ayaa cabsi xooggan ku abuuray dalalka gobolka oo iyagu ku baaqay xabajoojin ka dhan ah dagaalkaasi xilli uu sii xoogaysanayo dagaalkaasi oo labada dhinacba guul ay sheeganayaan ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed oo mar la waayey ayaa markii dambe hadlay waxa uuna ka hadlay dagaalkaasi waxa uuna sheegay in ay duqayeen gooba ay tigreygu madaafiic ay ku keedsanayeen mid aasi oo xusay in ay jawaab u ahay tallaabo ay ciidamada maamulkaasi arbacadii kula wareegeen xarun milatari oo ay lahayd dowladda federaalka ah hubna ay kala baxeen dhanka kale saraakiisha tigreyga ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inay ciidammo ka tirsan federaalka ay usoo gooseen dhankooda si ay qayb oga noqdaan dagaalka loogu ilaalinayo shacabkooda sida uu hadalka u dhigay sidoo kale waxay saraakiisha tigreygu ay gebi ahaanbaxireen hawada sare iyaga oo hakadgeliyey isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo deegaanadooda haddaba maxay tahay arrimaha uu tigreegu uga soo horjeedo xukuumadda abiy axmed ay isku hayaan dhaliyeynaa xiisadda isku baddashay dagaal ka socda maamulka tigreegu ayaa abi u arkaa ra'yisul wasaare uu wakhtigiisu dhacay oo aan doorasho rabin maadaama uu wakhtigiisu ku ekaa bishii octobar balse uu dhowr jeer dib u dhigay doorashooyinkii dalkaasi ka dhici lahaa arrimo la xiiira cudurka middaasi uu maamulka t b l f u arko marmarsiiyo iyo xiljeclaysi tigreega ayaa qabsaday doorasho iskood ah bishii sebtembar middaasi oo dowladda federaalka etoobiya ku tilmaamtay sharcidarro halka iyaguna beddelkeeda ay ku doodayaan t b l f waxa ay ka goos adeegtay qorshaha abiy axmed uu awoodda dheeriga ah ugu yeelaya dowladda dhexe middaasi uu aragta in abiy axmed uu yahay federaal diid ku tumanaya nidaamka federaalka ah marnaba ma ogola tigreegu maamul u samayntau maalintii shalay ahayd uu meel mariyey baarlamaanka etoobiya kadib khilaafka soo kala dhex galay maamulka hadda talada haye iyo dawladda federaalka ah doorashada tigreyga ee sebteembar ka dib dowladda federaalka ah waxa ay qarashkii ka jartay maamulkaasi iyadoo oo ciqaab uga dhigaysa tallaabada uu gobol ku qaaday middaasi oo sii adkaysay xiisadda tigreygu marnaba ma oggolaa isku soo dhowaanshaha abi iyo afawerki waxa ayna si adag u diideen heshiiskii uu abiy axmed la galay dhigiisa eritrea saawrki dhulka uu ku wareejiyey ka dib heshiiskaasi tigreyga ayaa sidoo kale diray ka mid noqoshada xisbiga cusub ee b b kaas uu abiy axmed dhisay ka dib markii uu baabiiyey e b r d f oo ahaa isbahaysi taariikhii ah oo soo jiray ilaa kun sagaal boqol sideetan iyo sideedii madaxna uu ka ahaa wiilkoodii mele sanaawi kunsagaal boqolkow yo sagaashanki ilaa labada kuny laba yo tobankiit b l f ayaa ka soo horjeysatay lacagta cusub ee birta taasoo ay ku sheegtay mid uu abi axmed kula dagaala ليو ما القابينا دا حلي ابي احمد لا عكتاسي سامين و او كوغرش boqol iyo yeah, hal dhibiclaba milyan oo dollar gooni isutaaga tigreyga ayaa sidoo kale ka sii daray xiisadda labada dhinac maadaama ay dowladda federaalka u aragto caasinimo iyo weliba kalata faraaruq in t b l f ay madax banaani hesho xilli ay saraakiisha maamulkaasi sheegeen in ay ka gorgortameen gooni goosadkooda si kastaba dowladda federaalka etoobiya ee uu hogaamiyey abiy axmed ayaa u muuqata mid rabitaankeeda xoog ku hirgelinaysa iyadoo arrintaasi ay, um, si, ay ka digeen hase yeeshe uu weli ka madax adeegayo abi axmed ololo ka dhan ah tigreega oo uu ku dhawaaqay arbacadii ugu dambayna ka dib markii uu nin tigtog isticmaalo uo ku socda magaca ugur turkud uu sidii biyo u muquuray haan ay caana ka buuxaan ma filaynin inuu yaqyaqsi ku dili doono dadka daawanaya oo aan maad u arkaynin falka liita ee uu sameeyey dadka أيام مقالك في وحنا كدب للرادي ماشي عارين تاني كدعدي وحانا لسه لييني تاعي ورشد عاند أو كتال قبل كده حي كونيا مركبة dacwo ashako ah la gaarsiiyey maamulka iyadoo la isweydiinayo in caanaha uu ninkani ku dabaashay ay iib ahayeen iyo in falkaani horay u dhici jiray iyo in kale deeto maamulka maxalliga ah ee konya ayaa ku dhawaaqay in warshadda ay xireen isla markaana lacag ganaaxa la duldhigay maadaama ay halis gelisay caafimaadka dadweynaha maamulka warshadda oo ay dadka ay ku maadsadeen in lagu magacaabo benefit amaba faa'iido ayaa ku doodayaa in ay baabiyeen torkod oo ay sheegeen in aannu caano ku qubaysan balse ay ahaayeen biyo iyo walxo wax lagu nadiifiyo taasoo ah dood aan micno badan samaynin iyagoo sheegay in muuqaalka loo sameeyey si loo sumcadilo warshadda ali ergin madaxa beeraha iyo dhiraynta konya ayaa sheegay in ay baaris ku bilaabeen iyadoo amarka wershadda lagu xidray ayy ka soo baxday wasiirka wasaaradda beeraha iyo keymaha turkiga beker badakamiri sida lagu qoray wakaaladda anadul egensy iyagoo sidoo kale wershadda ku amray in ay burburiyaan wax kastooo caanahaasi laga sameeyey caanaha caadiga ahna la qubo qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii wadanka t v inta aynu ka gaarana warkayaga xigawaakagatga in aguljo vladnemu.